madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kulanay su'aalo ku weydiinayaan aqoonyahankii dhalinyarada gobolka Saaxil waxa uu ka qabsomay madaxtooyada magaalada Berbera. Kulankan aqoonyahankii dhalinyarta gobolka Saaxil su'aalaha ku tacalluqa arrimaha horumarka qaranka, gaar ahaan ta gobolka Saaxil ee taabanaya adeegyada daruuriga u ah bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo horumarka kaabayaasha nolosha aadamaha muhiimka u ah ay ku weydiinayaan madaxweynahooda ayaa ah tallaabo wanaagsan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi la weydiinayo su'aalo toos ah, taas oo isku xidhaysa xukuumadda talada haysa iyo shacabkeeda. Waa mushkilad aanu ka leedigaynay labada habeenimo xagaagaad aragto leerka lagu baktiyaa, saddexda maalmood lagu baktiyaa, guddoomiyaha degmada lagu ashkatoonaa, baresaabka lagu ashkatoonaa, wixii taagtoodaada, wixii ilaahay la qabtay, wixii kusoo gaarsiiyeenba imika, laakiin adaa fadhiya Berbera waxaa ku yaala iskuulkii farsamada gacanta oo aan berigi hore tala ku lahaa. Iskuulka wuu dhisan yahay, laakiin waxaa ka muuqata inaanu miisaaniyad badan haysan iyo dhaqaale la'aan. Barnaamijyada madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa si looga maarmo ajaanibtan faraha badan leh ee Berbera imanaysa in iskuulka la xoojiyo. Midna madaxweyne, xukuumaddaada dumarku way ku yaryihiin ama matalka dumarku aad bay ugu yaryihiin. Marka doorka gobolka hadday noqoto xagga dekedda iyo hadday noqoto meelaha kaleba, meelaha muhiimka inaad nasisaan kaa codsannaa. Mudane madaxweyne, dhakhtarka qof kastoo gaadhi la dhaca wuxuu u baahan yahay sawirka hargeysa loo diraa. Waxaa jirta xaruma tababarka lagu bixiyo caafimaadka sida iskuul nursing oo kale, way ka jirtaa gobolada kale ee Soomaaliland, laakiin Berbera kama jirto. Madow madaxweyne, markaa waxaan rajeynaynaa in waxaan kaaga baahannahay inaad kaa noo hirgeliso. Mudane madaxweyne, waxaa jira Berbera waxaa laga dhisayaa frison. Frisonkaas waa dhul ay degmadu leedahay 13 kilomitr oo isku wareega. Marka dhiib walba lagu wareejiyo dhulka iminka mas-uuliyadeeda la wareegaysa, dhulkaasi lacag badanna uu ku kacayo, de waa malaayiin buu noqonayay. Maxaa degma ahaan beddelo oo aanu helaynaa? Shaqo qaran waa faa'iido qaranka usoo korodhay, dhalinyaro badanna ku faa'iiday. Laakiin waxaa jira mudan madaxweyne, dhalinyaro gaabka heerka ay taagan tahay shaqo qaran lagu galo dadka ka sarreeya ama aqoon ahaan amadi ahaan dadka iyaga maxaa iyaga xal loo hayaa ee jaanis ay u helayaan? Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa si qoto dheer oo hufan uga jawaabay weydiimaha uga yimi aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobolka Saaxil ku dhaqan. Walaalka Berbera, qof walba loo jawaabo ka hadla waa dhibaato soo korodho horne. Markaa iyada jawaab aan kasoo bixin dowlad ahaan waa isku noqonaynaa. Ninka dhakhtarka yiri CT hala keeno sawirka ku arkanay iskaan waa ridowa waa isku noqonayadana. Magaalada waxaa ku badan accidentska oo dee waxay u taalaa jid socodka uu ku badan yahay oo Soomaaliland uba barbartimaada. Marka waxaan isleeyahay haddii proportion loo eego waxay noqonaysaa magaalada car accidentka ugu badan kusoo hagaado. Marka kaasina waa ina gara waa laga noqon doonaa sawada gacanta. Dalku uma baahna intaas oo social science oo social u badan oo jaamacada baamishada caruurta dhalinyarada ay siiyaan waxay nuga baahanahay intaa in ka badan oo farsamada ah. Dal sideeda ka soo kabanaya dhaqaalaha xumana wuxuu hore ugu maraa waaye aragu u sheegaya inuu gacanta farsamada hormariyo wax walba. Marka waa priority number one. Ta Berbera dhisanna wixii aanu u tali karayna waa talaynaa. Waxaa loo maraa meesha laa shaqo qaran waxay nagu dhacday kala go, maadaama aanu dal ka soo boodoognay dalku dhaqaale lahaa. Markaa shaqo qaran waxaa ugu horeysa inaa dadka berrito hogaaminta la aqba. Maxaanu dooray digrii, maxaan adeero dhan xore waaye dadka mustaqbalka laa isbarto. Laba, sharciyada dalka laha eega inay common iyagoo ah oo isbartay oo shuruuc ee dalka akhriyay oo iyaga aqoonyahana wixii u dhimanna ku dara. Wallaahi arrinta habluu garoshaan ka hayna waana dhibaato jirta, laakiin wixii aan siyaasad ahay inay shaqaalaha ah horeyaan ahayn ardey rag oo aad waan uga qabna ilaa habluu nabayo haddaana ugu xishooda xafiisada ma soo galaan. Maxay helaysaa Berbera degmo kasta iyo gobol kasta oo ay ku soo korodho dad badani berool baa laga helay, macdan kale ka dilaacday, warshad baa laga dhisoo shaqaa loo tegey, waa xeer adduunka oo dhana dowladduna ugashahay oo ah
deegaan kiila ha dadkii deganaa qulays baa ku dhacaya biyaha la qaybsanaya caafimaadka la qaybsanaya dhulka la qaybsanaya iskuulka la qaybsanaya waa waa in jirtaa boolasi lagu cawl lagu cawl dhaliyaa gobol kasta oo mafac ka soo baxo oo dad soo uray boqolkiiba toban baa laga seenayaa dhaqaalaha.